kusaabsan wixii markaas ugu saameynta badnaa dadka qaarkood sheekooyin bay inoo soo qoreen sheekada waxaa ka mid a qofkan uu nala soo wadaagay oo magaciisa inoogu sheegay maxamed wuxuu yidhi naag ayaa waxaa su-aal weydiisay nin saddexaas leh ama gabar ayaa su-aal weydiisay nin saddexaas la ah waxayna ku tiri adiga oo aqoonyahana miyaad saddexaas la keliya tahay ama saddex naagood qabtaa wuxuu ku yidhi naagtii naagtayda ugu horeysa waan guursaday waxaanan u yeelay waxaan ahayn ilmaadeer waxaanan ku sharfay aabahay oo markaas siiyey macnaha ii doonay naagtii labaad ee aan guursaday iyadana waxaa dhalay abtigay dhibrin iyo naxariis darteed ayaan u guursaday waxaanan ku sharfay hooyaday naagtii saddexaad aan guursadayna nafteeda ayaa jeclaatay oo waxaan ku sharfay naftayda intaas kadib gabadhii ayaa haddana waxaa ninkii ku tiri alla ma jeceshahay wuxuu ku yidhi haa waan jeclahay kolkaas ayay ku tiri anigana iga ajarso adigoo alla wejigiisa karaamaynaya anigana ig guurso ninkii maadaama wejiga ilaahay lagu xujeeyey wuu aqbalay arintii wuxuuna guursaday gabadhii isagoo wejiga ilaahay ku karaamaynaya marka dar allo macnaha uqaataa la oran karaa duruuf gooniya iyo sabab ma jirin oo kuwa horeo kale uu sababeynayay oo ku qasabtay arintaas markan daawadahan wuxuu yidhi magacaygu waa axmed yuusuf jooga magaalada marke ee xarunta gobolka shabeellada hoose sheeko qosol badan ayuu yidhi naag ayaa ninkeeda oo maqan waxa ay u qortay warqad sidan ayayna ku bilowday xabiibi waan ku nacay waana kaa tegay waxaana aaday ciddayda faamilkayga mana kuusoo laaban doono warqadii ayay sariirta saartay kadibna sariirta hoosteeda ayay gashay haweeneedii ninkii ayaa yimid warqadii ayuu akhriyey sariirta ayuu isku tuuray warqadii ayuuna wax kale ku qoray telefoonka ayuuna kala baxay waa telefoon ayuuna la soo baxay hadalna waxa uu ka bilaabay xabiibtii waan ku jeclahay inta aanan guursan maxaan kuu baran waayay hadda mid xun ayaan guursaday waana nacay ee hadda ayaan kuu imaanayaa ninkii ayaa qoraya ayaa telefoonka hadalkaasi ku dhahay xabadii sariirta hoosteeda ayay ku dhalaashay ilmadii ayaa ka dhamaatay asagiina inta la bistay ayuu baxay markiiba sariirta ayay kasoo hoos baxday ayaa laleeyahay warqadii ayayna akhrisay waxaase ku qoran warqadda ma caanto lugahaaga ayaan arkay waana ogahay inaad sariirta ku hoos jirto telefoonkana been ayuu ahaa waxaa noo doonay qado ee isdeji ma caanto dhibkana yaree dabcan way ka dhuumato sariirta ayay hoos gashay ayadoo warqad inay ka tagtay dalbanayso kadib iyada ma oga in lugaheedii la arkay oo way yaro xanaaqdo wayse ayaa la leeyahay aada ayuu u mahadsan yahay